صحافه حق لوغ ملها ان حقتيده له نيسه شقه كمل نيسه اي صحافه اسماركان هيئه ربط عاديا طبيعيا بما هذا هيئه ماركتي با مسيره كشقيس ما وهيئه امني وهيئه المحرر ما انه قلت هيئه سردون سردون محاوي مركان كان لينو شرعيا هدا ان مرينينو وان كشقينينو وحد وقاتان ان هيئه ان هي هيئه مدبر سوق مدو كشقيسنيس sida darted marka aan sharci u sameeyneyno oo aan sharci u yeelayno waa inaan aad u taxadarnaa hadaan nahay xilibanadi laba arimood aan jeclaalahay inaan barto xilibanada ku guwaabiyo koow dalkan waa inaan ogaanaa inuu leeyahay oo u lahaa hay'ado leeyraado hay'adaha sharci fulinta ama law enforcement agency leeyraado oo heer ilaalinta ku jirto booliska ku jiro maxkamadaha la shaqeeya laakiin haddii hay'adahaas waxay soo jireen مدبر تصار أهان بوليس كيسا وحسول جري وحالا أساسا يكون سغال بغلا فرطان يسد حدي ما أنت وحالا جوغا هدى سنة قردي ديسمبر ودى بيسي تضباطا يسغال قردي يوم الحوينها كقيب قلي سنة كان صوص عدن سيديتا سنة يوم نقونا يسا مركا واهي أد صوت سنايت شرع لهي سيدا درت إن أود بيدا ماركتاي لغا قاطو وأن هدى أنك شرعيين إن أود بكرة هي أدى أن هدى شرعي وصمينين ومهيم qolof kala baad muhiimka waxa waaye ee hay'adan caadiya sida ku timaadaa madaxdeeda waxay ku timaadaa daacad inay u tahay qofka marka madaxweynaha ah tusaale ahaan ee madaxweyne maartay xasan shiiqa wuxuu magacaawday saaxiibkiis maad madaxweynihii kooray madaxweyne farmaajo wuxuu magacaawday saaxiibkiis maad ee fiqiya waxa maartay uu ahaa sheekh shariif oo markaa saaxiib ahaayeen ee janna allah u naxariistay maartay labadooda waa dhinteen madaxweyne Cabdulla Yuusuf waxa uu ahaa taliyihii maaragtay General Darwish waxaad arkaysaa marka daacadnimo lagu keenay marka hay'ad lagu keeno dadka lagu keeno laguna keeni doono qofkaas inay daacad u tahay ma awoodaan tirada badan lama siin karnaa ayadana in laga fikiro aad ay muhiim u tahay qodobada aan isleeyahay sharciga ka hor imaanaya ee aan rabay inaan mudan gudoomiyaan hoosta ka xariiqo waxaa ka mid ah qodobka 27-aad ee xeerkan qodobka 27-aad ee heerka wuxuu leeyahay faqradiisa saddexaad dacwo laguma soo oogi karo lagumana maxkamadeyn karo xubin ka tirsan hay-adda shaqo loo diray darteed iyadoo aan ogolaansho laga helin agaasimaha guud ama madaxweynaha haddii qofka la maxkamadeynayo inuu yahay agaasimaha guud sharciga hortiisa qof marka sharci ay timaado qof markuu jariimo geysto haddii tusaale ahaan nin siyaasi ah gurigiisa inta la weeraro dhibaato qof uu geysto qofkaas waa la qabsanaa dambiyaa loo qabsanaa sharcigaana qabo ma jirto wax la weydiisanayo taliye taliye sababtoo ah shaqadii sharciga ka sarreeya waa inaan ogolnaa no one is above the law qof sharciga ka sarreeya ma jirto marka waxaa leeyahay taliyaha la weydiiyo waxaa la weydiisanaa waa la wargelinaa keliya bis laakiin sharciga hawo yaraatee sharcigii la leeyahay sababtoo ah dastuurkeeda maxaa ku qoran wuxuu ka hadlaa qodobka 28-aad ee dastuurka waxaa ku qoran waxaa laga hadlayo abusive butere ama ku takrifalka awoodeed qodobkaas 28-aad sida uu qoran yahay markaa fiirso wuxuu leeyahay gabootfallada xuquuqda aadanaha ee la tuunsan yahay inay xubno ka tirsan ciidamada amnigu inay dad rayida ku galeen waa in dacwadooda lagu qaadaa maxkamadda rayidka maxkamad rayida lagu qaadaa weliba xataa maaha maxkamad ciidan marka dastuurkii markuu saas leeyahay inaan dhahno taliyaha ogolaansho la weydiisana runtii waxa waaye waa qodob sharciga ka hor imaanaya dastuurkana ka hor imaanaya qodobka labaad ee aan rabo inaan maaragto qodobka 8-aad markaad fiiriso waxaa ku qoran qodobka 8-aad ee heerkan waxaa ku qoran kow qodob faqradiisa labaad inay hesho cid inay ka hesho cid kasta xogta ay uga baahato nooca ay ahaataba isla markaana ay daalacato ay kaydsato ama ay gudato waajibaadkeeda si waafaqsan sharcigan waxay cid kasta oo ay xog uga baahato nooca ay ahaataba waddankan sharciyaa la sameeyey waxaa ka mid a sharciga saxaafadda saxaafadda xaq loogu ma laha in xogteeda la helo niisana shaqo kuma la niisa iyo saxaafadda isma arkaan marka inay saddexda niisa ay tiraad xogtiina isiiya sharciga kii la sameeyey ee dastuur ee baarlamaanka uu mariyay ka hor imaanaysaa waxaa loo baahan yahay haddii la rabo qofka tusaale ahaan mararka qaarkood saxaafaddu waxay xaq u leedahay inay qariso sooskeeda ama meesha ay isha wax ka heshay sababo la xidhiira amniga xog bixiyaha marka haddii loo baahdo maxkamada u yeeri karto oo dhihi karto qofkaas warkaa ka keenta sheek waa la isku haystaa laakiin hay-ad kulineed ma dhihi karto wasaaradda warfaafinaa dhihi karin
إيشي كرتانا مجرتو لكن ماشي وحافو قرن إلى النيسة دي كرتو عدي رتحود وقوبة هذا مارك المشكلة لكو إيماني سحافة الصومالي هدي لغبين تقولوا كان لها جيوين ويران القدراء هدي نكو إيماني شرعية دلخ ويالا إلا قدراء كفرحي إيه الكاقة أصحابت هذا يقرابة دعضا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفضو اللعقو قدرتو مارك أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيه اللعقة ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي.